kulanti wacan oo wanaagsan daawad la dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xog doonaad kala socoteen page-ka youtube-ka caasimada janaal waxaa idiin soo jeedin anigu ah wardhar muha taariikhdan waxay ku beegan tahay 4/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus mid ka mid ah madaxda ugu sareysa jubbaland oo sheegay in farmaajo ciidamo etoobiyaana uu adeegsanaya soo qabashada axmed madoobe iyo maamulkaasi haddaba mas-uulkaas waa kee barnaamijkeenna xog doon ayaan ku soo qaadan doonaa dhanka kale xukuumadda faraha soomaaliya oo ballan qaaday inay doorashada soomaaliya 2020 waqtigeeda ku dhici doonto qodobadaasi qodobo kale oo xiiso leh aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena xog doon iminkan ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan xukuumadda soomaaliya ayaa ballan qaaday inay doorashada 2020 waqtigeeda ku dhici doonto sidoo kale xukuumadda waxay bixin doontaa saamigeeda miisaaniyadda doorashada oo ay ugu horeyso $7 million oo ku bixaysa shaqaalaha ka shaqeynaya diiwaangelinta codbixiyaha warmurtiyeed ay soo saareen 14 November 2019 oo maanta ku bagneed ayaa u dhignaa sidatan guddiga kumeelgaarka doorashooyinka qaranka wuxuu 12 November 2019 ka qaybgalay shirkii Somali Development and Reconstruction Facility SDRF oo ka dhacay magaalada madaxda Muqdisho guddigu wuxuu siiyay shirka warbixin koobaysa waxyaabihii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uga qabsoomay qorshahooda iyo diyaar garowga doorashada 2020 iyo guud ahaan jadwalka doorashada 2020 ilaa 2021 guddigu wuxuu ka codsaday baarlamaanka in degdeg loo dhameystiro ansixinta sharciga doorashooyinka iyo saxiidda sharciga xisbiyada guddiga wuxuu sidoo kale ka codsaday deeq bixiyaalka ay waqti ku habboon ku bixiyaan qarashka doorashooyinka ugu dambeyn guddiga kumeelgaarka doorashooyinka qaranka wuxuu uga mahadcelinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane mahdi maxamed guuled qadar oo shirka ka xaqiijiyey in doorashada 2020 ilaa 2021 ku dhici doonto waqtigeeda isagoo meesha ka saaray wax waqti kororsi ah isla markaana sheegay in dowladda federaalku ay bixin doonto saamigeeda lacageed oo dhan $7 million mareykanka oo loo adeegsan doono mushaarka shaqaalaha waqtiga diiwaangelinta codbixiyaasha waahagaag daawada dhegeystayaal welina waxaan ku dujinaa qaybii hore barnaamijkeena xog doon iminkana waxaan warbixin idin kaga haynaa qaabkii ay u dhacday doorashada gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee maamul goboleedka Puntland xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waatan warbixin ku saabsan xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid waawe saddex musharax ee ku tartamaysay xilka ugu sareeya golaha wakiilada ee dowladda Puntland ee ah gudoomiyaha waxaa koor inta aysan codayntu bilaabmin mid kasta uu golaha ka soo jeediyey qorshe hawleedkiisa uu ku hoggaamin doono golaha wakiilada iyo weliba taariikh nololeedkiisa xiriirka caalamiga mudanayaal iyo mar weyn waxaan diyaarin doonaa qorshaha hawleedka golaha 4 sano ee soo socota kuwaas oo aan la wadaadigi doono beesha caalamka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha si ay golaha uga caawiyaan baahiyaha jira sida gaadiidka agabka xafiisyada tababaro iyo dhismaha xarun cusub oo baarlamaanka yeesho mudanayaal sidaan wada ogsoonahay waxaa dhacday marar badan in faragelin lagu sameeyo dastuurka dowladda federaalka soomaaliya oo ah hantida ummadda soomaaliyeed la wada leeyahay waxaan la imaan doonaa kana warhayn doonaa qorshe cad oo looga hortegi doono furfurka iyo wax ka beddelka lagu hayo dastuurka dhexda u aha ummadda soomaaliyeed sidoo kale haddii aad codkiina isiisaan waxaan kale oo aan ballan qaadayaa in aan keeno qorshe aan kula xisaabtanno baarlamaanka federaalka soomaaliya si aan u helno saami qaybsigeenna dhaqaale ee beesha caalamka ugu deeqdo baarlamaanka soomaaliya iyo saami qaybsiga awoodeed ee hadda ay isku koobeen baarlamaanka dowladda federaalka ee soomaaliya gebagabo mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo mar weyn waxaan idinka ballan qaadayaa ilaahay hortiisa haddii aad ii doorataan guddoomiyaha baarlamaanka inaan idinku hoggaamin doono wadatashi isqadarin iyo ilaalinta dastuurka iyo xeerasaarka golaha sidaad la socotaan xilka iyo waajibaadka dastuurka ee golaha wakiilada waxaa ugu muhiimsan matalaadda dadweynaha xeer dejinta iyo korjoogteynta hay-adaha sida ku cad qodobka 64 ee dastuurka dowladda Puntland sidaa darteed si aan u xaqiijino ujeedooyinka uu golahu u taagan yahay waxaan barnaamijkayga hoggaamineed saldhig u ah ku dhaqanka diinta islaamka dastuurka xeer hoosaadka golaha iyo qawaaniinta kale ee dalka kow matalaadda dadweynaha maadaama golahu wakiil ka yahay dhammaan dadweynaha Puntland waxaan baarlamaanka ku hoggaamin doonaa in aan u dhowaanno lana soconno xaaladaha siyaasadeed amni dhaqaale bulsho ee dalka afar dhowridda xasaanadda xildhibaanada mudane guddoomiye mudanayaal iyo mar weyn dhowrista xasaanadda xildhibaanadu waa waajib dastuuri ah sida ku cad qodobka 131 farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland si aan uga madhadhalinno hadafka iyo ujeeddada golaha loo dhisay waxaan sare u qaadi doonaa xiriirka iyo wada shaqaynta wanaagsan
ee naga dhaxeeya golayaasha baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwa dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka iyo kuwa caalamiga ah si waafaqsan dastuurka xeerarka kale ee dalka u yaalla mudanayaal iyo marwooyin waxaan sameeyay xilliga oo saddexnaa xoolaha joogay laba gaari oo aan balaasi ah runtii ugu taagan in lagu shaqeeyo xoolaha lagu gaarsiiyo daweynta kala duwan ee u baahan yihiin xooluhu maadaama ay degan yihiin dhul buuraley ah iyo dhul bacaad labadaba runtii xilligii aan ahaa wasiirka xogeenka wasaaradda amniga waad garanaysaan xilli adag buu ahaa dalku soo wax caqaba haysata argixiso aada u xoogan runtii waxaan ka howlgalay dagaaladii ka dhacay galgala gaalkacayo garacad saraag iyo sool runtii dalku wuxuu soo maray arrimaha adag oo runtii nimanka argixisada ah dagaalankoodu hadda soomaaliya oo dhan dhib ku yahay lixdan iyo saddex xildhibaan oo kulanka fadhiday ayaa codaynta oo si rasmi ah u bilaabatay ka qayb qaatay waxaana wareega koowaad ee la kala helay cabdirashiid yuusuf jibriil oo helay 34 cod halka kaalinta labaad xildhibaanka galay ee cabdijamaal cismaan uu isna helay 17 cod waxaana ugu dambeeyey oo kaalinta koowaad aan idhaahda wareega koowaad ku haray cali axmed saalax dhahar wareega labaad oo ahaa mid xiiso badan waxaa u gudbay labadan musharax oo markaasi u tartamayay xilka golaha wakiilada ugu sarreeya ee guddoomiyaha waxaana ugu dambeyn natiijada ay ku soo idlaatay in guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada xildhibaanada ah baarlamaanka Puntland ay u doorteen Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 46 cod kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiye ku-xigeenka mudane Abukaate Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan ayaa natiijada ku dhawaaqay waxaana markaasi saaxadda guddoomiyaha golaha wakiilada ama shir guddoonka golaha wakiilada labada ku-xigeenka koowaad iyo labaad ay ku soo dhaweeyeen guddoomiyahan cusub ee maanta mudanayaasha golaha wakiilada dawladda Puntland ay doorteen Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil salaam kadib maantay waxaa halkan lagu tartamay doorashada guddoonka guddoomiyaha golaha wakiilada wareegii labaad waxaa u soo gudbiyey cabdijamaal cismaan maxamed iyo cabdirashiid yuusuf jibriil cabdijamaal cismaan maxamed wuxuu helay 17 cod abwaan cabdirashiid yuusuf jibriil wuxuu helay 46 cod tirada codaysay waa 63 cod tirada maqan waa 3 mudane tirada guud ee golaha wakiilada waa 66 xildhibaan sidaas awgeed waxaan qirayaa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ee halkan lagu tartamay uu ku guuleystay mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil maanta waa maalin qiimo badan ii leh waa maalin ay ii suurto geli karto inaan soo taabto himilooyin badan oo aan higsaday iftiin baa ii muuqda waxaan arkaa midnimada Puntland oo lama taabtaan ah waxaan arkaa dhulka Puntland oo aan cadow ku soo dhiiran karin waxaan arkaa shacabka iyo dowladda Puntland oo iyaguna isku aragti ah meel uga soo wada jeesta ilaalinta dhowradda sharafta shacabka ee dalka Puntland mudanayaal iyo marwooyin anigoo dhowraya dastuurka dowladda Puntland shuruucda dalka iyo xohorsaadka golaha ayaan haddana waxaan ku dadaalayaa inaan dulqaad odaytinimo iscelin iyo isutanaasil ku hoggaamiyo golaha doorashadan maanta dhacday ayaa imaanaysa xilli 7-dii bishan mudanayaasha golaha wakiilada ee dowladda Puntland ay xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ka qaadeen gudoomiyihi golaha cabdixakiin maxamed axmed waa hagag dawr dhegeystay waxaan isu soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena xogdoon iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed mudoba ayaa maanta oo khamiisa 14 November 2019 shir gudoomiyey shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada jubbaland oo maanta qodobo kala duwan looga hadlay shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda amniga iyo dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday gobolka gado
ku aadan duminta dhismaha heekalka maamul iyo ciidan ee halkaas ka jira kaas oo ay dawladda Soomaaliya halkaas ka wado madaxweyne ku xigeenka Jubaland oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shacabka gobolka Gada u adeegsanayo ciidamada Itoobiyaan ah Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo nabad sugidda Soomaaliya ay falal ka baxsan sharciga ka wadaan gobolka Gada isla markaana ay nasiib darro weyn tahay in maanta madaxweyne Farmaajo Jubaland uu adeegsado ciidamada Itoobiyaan ah waxa uu xusay in cabasho ay ka gudbin doonaan dawladda Itoobiya iyo beesha caalamka oo ku aadan burburin ay ka wado gobolka Gada ee Soomaaliya waa tahay daawada dhigistaanta waxaan weeyay barnaamijkii xogdoonad kala socoteen page YouTube ka caasimada Janaal fadlan hadii aad page ku custeen subscribe noo saar si warbixinaan dambaa ula socotaan mahadsanidiin.